isomar maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiriiska fadlan haddii uu ku soo gaaray casharkan like saar sidoo kale la wadaag asxaabtaada call me back igu soo celi sida taleefanka oo kale see me off idaway hold on the line ku jir qadka pass me by isomar I am in the house guriga ayaan joogaa don't come late ha soo daahin